ummada soomaalidu waxa koowaad ay ahayd waxa weeye waa diin iyo dhaqan baynu lahayn wixii mar dambe inoo yimid lixdamaadkii ka dambeeyey siyaasaday ahaayeen dhaqankeenu inuu marka inoo jiro la isku ixtiraamo oo muxuu ahaa isna marka marxaladii taallo doorkiisa uu qaato aada bay muhiim inoogu tahay waxaa inoo soo raaci jiray culum culimada inoo soo raaci jiray oo aynu rasbagta xurmayn jirnay muddo intii hadda dowladda saddexaad dalka saddex dowladoodba soo maray oo mid waa xilligii muxuu ahaa dowladdii lixdamaadkii midna waa tii kacaankii midna waa intii burbur dhacay wixii dhalatay carta kasoo bilaabatay wey dowladda saddexaad baa la yidhaahay dadku marbuu wax qaybsaday shuruucdaas iyo dastuurkaasna waxaa ku warnaa aynu aadna doorasho qof iyo coda oo dadku isagoo markaa aan isbeelaynayn qabyaaladan la kobcinayo laga saarayo oo hebello iyo dad isu tegey oo mabaadi isku raacay oo muxuu ahaa qofka isagoo aan reer ahayn kiisa khayrka ku jiro dadnimada leh oo aragtida leh oo dadka meel gaarsiin kara uu xisbiyada kasoo bixi karo oo aan reer hoos loo egay iyo reer saatan kana ah aan lahayn in la aaday ahayd haddii muxuu ahaa reer laysku eego reero qab laysla yeesho waxaa laga yaabaa midkii dadka doojin lahaa oo ugu fahmada badnaa oo ugu fishinka wanaagsanaa in muxuu ahaa loo arko si kale uusan qaabka lacagaas ogan lakiin xisaab marka la aado xisaab marka la aado qofka iyo qofnimadii saa soo baxda xisbiguna wuxuu doortaa qofka ugu horeeya oo markaas muxuu ahaa uu isleeyahay waa xisbigana wuu kobcin karaa dalkana waxbuu ka magacaysan karaa example tusaale obama madow buu ahaa nin madow buu ahaa 2 trillion buu kusoo noqday haddii aan axsaab ka jirin cagaha ma soo geliyeen dalka weligii kama helaan wax xaggee buu joogaa oo weliba aabihii intuu markaas tegey isagoo jaamacad u tegey uu meesha ku dhalay oo laleeyahay wixiisoo dhanba wax iska dhow ay tahay marka hadduusan jirin wuxuuna wax ku helay hal maalin oo nin markaa tartabayey iska isbahaayeen buu wuxuu ahaa madashii buu ka hadlay dadku wayna ka fiiri dheer yihiin markuu madashii ka hadlayba isla maalintii kabacdi nin baa doonay oo dabagalay ragii bal waran wuu wareystay wuu wareystay ka waran buu yidhi haddii aan muxuu ahaa inaan madax noqotid dadaalkeeda kula galo waa iga kaa muuqataa astaamaha iga kaa muuqdee wuu yidhi diyaar baan ahay haddii ilaahay idankeeda leeyahay halkaas soo baxay dadku way isgartay marka xisaabta in la aado qabiilkuna waa ku yaraadaa dadkuna way isku dhex galaa dadkuna waa ku soo baxaa dadkuna waa ku soo baxaa hebelaa la noqonayaa marka hadda shuruucdii salka u ahayd saddexdii sharci kii guddigii doorashooyinka tii axsaabta iyo tii doorashada intaba waa sameynay baarlamaanada waa laga soo ansixiyey guddigii doorashadan hadda dhisaynaa haddii ilaa hidmo guddigaasu markuu dhismana doorashada iyo guddigaasi aadaya waa jiraan isdiidma waa jiraan in qolo maqnaato ama deegaan maqnaadana kuma jidho dandarro deegaankaa ama dad degan loogu darnaanayo doorasho waxa weeye tallaabo horey loo qaadayo wey marka haddii ilaahay idankeeda leeyahay barnaamijyadaasa la wadaa qayb inaad ka noqotaan oo odayaashii baa tihiin dhaqankii baa tihiin idinka laftigiina waxaa idinka yaraanaya waxaan qabaa'ilkaayo muxuu ahaa eedooda iyo wax qaybtooda iyo haddii ilaahay idankeeda leeyahay qabiil jilibkii laftigiisu sii kala furfuranaya oo wax yar intii lasoo dhex dhigo wada damaaciyaya oo qoloba maalin dusayso oo qoloba magacaysayso oo isaga isi sii kala jafaynayo oo waa basashaas ee maalinba rac uu magaranaysaa waxaas xumaantooda iyo eedooda idinka yaraanaysa
واحد ضن إنه ها إنه وضد ضن إنه بعد انتين نقط وحرمنا برنامج كاس ولغرشين دونه وأجلس مياش إيو أي محوها قرشيه سامين أيام وغيبها بالشدة ليسوء إيمان دونه إن غيب لقنا نقطه